الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركم مدحدي سي مدرياشة قولها قرتي دي سومال أنا يامان تكتو دي سيدي لوك الحدين لها دول داغسيمات كا إيو دول بيرات كا قدوميها قولها وكلة دي سومال مدنا عبد الرساق خليفة أحمد يا كلا قيب قاعتي مانتا قدقة سمينتا قرشها قولها عيشان تسنية ساسع لا تاسي وقدقة قالها الله حلساري guddiga heer qaran ee guddiga abaaraha ee heer gobol ee gobolka saaxil oo muddo laba maalmood ah socdaal qiimeyn ah ugu maqnaa deegaanada gobolka saaxil ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee guud ahaan gobolka. Ururka samafalka dadka jilicsan ee ayaa deeq biyo ah u qaybiyay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Wadweyne. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay sheegtay inay ka hortagtay gantaal balaastika ah oo ay ku soo rideen fallaagada xuutiyiinta xilli madaxweynaha Israa'iil uu booqanayay dalkaasi. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta ka dooday sidii loo kala xadeyn lahaa dhul daaqsimeedka iyo dhul beereedka Soomaaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Soomaaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay doodooda si kaga warrameen sidii xukuumaddu u kala xadeyn lahayd dhul beereedka iyo dhul daaqsimeedka waddanka, isla markaasna meesha looga saari lahaa seerayaasha dadka muwaadiniinta ah ay iska ootaan si xoolaheena nool ay u helaan dhul ay ku dhaqmaan kana helaan biyo iyo baad ay ku noolaadaan. Geesta kana mudanayaasha qaarkood ayaa doodaasi kaga xoog warramay inay lagama maarmaan ay tahay in seerayaasha la iska ooto dowladdu baabiiso si xoolaheena nool ay u helaan calafka xoolaha una tarmaan, maadaama ganacsigeenu ku dhisan yahay xoolaha nool, isla markaasina wasaaradda horumarinta deegaanka lagu berber istaago seerayaasha ay baabiiso iyo in laga faa'iidaysto aqoonta ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxda ee cilmiga beeraha aqoonta durugsan u leh. Xukuumadduna dejiso qorshe lagu kala xadeynayo dhul beereedka iyo dhul daaqsimeedka waddanka, sidoo kalena tacabka beeraha la labanlaabo xilli roobaadka si bulshadeennu uga maaranto cuntooyinka dalka dibadiisa inooga yimaada si waddanku iskaga filnaado wax soo saarka cuntada. Dhinaca kalena mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxaa loo qeybiyey xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ganacsiga iyo tahriibinta dadka ee xeer lambar 101 sanadka 2022-ka kaasi oo kasoo gudbay golaha wakiilada Soomaaliland, halka guddoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland oo mudanayaasha golahaasi guurtida ee Soomaaliland uu kula dardaarmay inay xeerkaasi soo akhriyaan kana soo baaraan dagaan iyagoo fadhi dambe uu ballamay maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda haddii ay beydmo. guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kala qayb qaatay maanta guddiga samaynta qorshaha golaha ee 5 sano ee soo socda, taasi oo guddi gaar ah loo xilsaaray. guddoomiyaha ayaa guddidaasi ku booriyay inay ay dadajiyaan isla mar ahaantana golaha u soo saaraan qorshe dhammaystiran oo dalka iyo qaranka guud ahaan waxtar u yeelata. guddiga oo howlahooda shaqo muddooyinkii u dameeyay si joogta u waday ayaa dhowaan soo gebagabayn doona qorshaha 5 sano ee golaha cusub ee wakiilada Soomaaliland. ururka samafalka dadka jilicsan ayaa deeq biyo ah u qeybiyay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Wadweyne. ururkan oo ka shaqeeya u samafalida dadka baahan ee deegaanka gobolka Daadmareere ayaa qeybiyay booyada biyaha, waxaana ka hadashay halkaasi Marwo Fardus Maxamed Cabdillaahi oo ka mid ah ururkaasi, taasi oo sheegtay in ay wadayaan waraabinta dadka haraadan, waxaana intaasi ku dartay in dadka danyarta ah ay u baahan yihiin cunto iyo daryeel kale, iyadoo bulshada iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqday inay gargaar la soo gaaraan dadka danyarta ah. waxaa sidoo kale hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyay halkaasi xubne ku hadlayay magaca dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Wadweyne. abaarta baahsan ee dalka ka jirta ayaa saameyn ku yeelatay ceelashii biyaha ee magaalada Wadweyne, taasi oo ceelashii biyihii yareeyeen, halka sidoo kalena uu kor u kacay qiimihii lagu iibin jiray biyaha. warkaas idinka imanayana waa redio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland.
guddiga habaraha ee heer gobolka saaxil oo muddo laba maalmood ah socday qiimeyn ugu maqnaa deegaanada gobolka saaxil ayaa ka warbixiyay xaaladda abaarta guud ahaan gobolka. Guddiga habaraha ee gobolka saaxil ayaa sheegtay in deegaanka gobolka ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la'aan, waxaana intaasi ku dareen in gobolka ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo ka soo guuray gobollada la jaarka ah gobolka saaxil. Waxaana xubnaha guddigu ay soo saareen baaqeyra dhaana oo ay cid kasta oo gacan ku leh ay kaga codsanayaan in gargaar la soo gaaro dadka deegaanka ee abaartu hayso. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin oo ka hadlay dhanka xaaladda abaarta ayaa sheegayay in guud ahaan dalka ay abaar ka jirto, gaar ahaan xaaladda gobolka saaxil ay aad u liidato. waxaanu ka codsaday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba inay soo caawiyaan dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan gobolka saaxil. guddoomiyaha gobolka saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo hadlay ayaasna sheegay ka codsaday guddiga heer qaran ee abaaruhu inay gargaar la soo gaaraan dadka ku nool gobolka saaxil oo xaaladda abaareed ay haysato oo xaaladda abaarada haysata ay aada u sarreyso waqtigan. waxaanu Ilaahay uga beryay dhammaan gobollada dalka in abaarta uu ka soo jebiyo. halka warkaas idinka imanayana Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaal balaastika ah oo ay ku soo rideen fallaagada xuutiyiintu xilli madaxweynaha Israa'iil uu booqanayo dalkaasi. xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay inay qorsheynayaan howlgalla military oo ay ku qaadayaan gudaha Imaaraadka Carabta iyadoo dagaalka Yemen uu sii xoogaysanayo 7 sano ee ugu dambeeyey. wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay maanta in gantaalka la qabtay oo la burburiyey, waxaana intaasi ay ku dartay in burburkiisu uu ku dhacay meel aan degdegganayn. dowladda isutaga Imaaraadka Carabtu ma ay sheegin in gantaalkan lala beegsaday caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi ama Dubai oo ah xarunta ganacsiga iyo dalxiiska ee Bariga Dhexe. maamulka duulista ee Imaaraadka ayaa sheegay in ay isku socodka hawada ee dalalka khaliijku u socdo si caadi ah, dhammaan duulimaadyaduna ay halkoodii ay kasii socdaan inkasta oo weerar dhacay, ayaa ku warantay wakaaladda wararka ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta ee WAM. warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa baahisay sawirro ay sheegeen inay laga soo qaaday gantaalkii ugu weynaa ee uu tijaabiyo dalkaasi tan iyo sanadkii 2017. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay in gantaalkani uu sare hawada oo galay 2,000 kiilomitir ka hor inta aanu ku soo dhicin biyaha Jabaan. labada dal ayaa cambaareeyay tijaabinta gantaalkaasi. sawirada ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCRA ayaa la sheegay in ay qaaday kamarad ku rakibneyd madaxa gantaalka la tijaabiyey. laba ka mid ah sawirada ayaa muujinaya xilliga uu soo dhacayay gantaalku, halka ka kalena uu muujinayo markii gantaalku hawada uu ku jiray, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. saraakiisha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku qiyaasay in gantaalku uu socday 30 daqiiqo oo ah masaafo dhan 800 kiilomitir. jilciniyada qurumaha ka dhacaysa ayaa iyaduna sheegtay in ku dhowaad 1,500 oo caruur ah oo ay hore u qorteen fallaagada xuutiyiinta Yemen ay dhinteen sanadkii 2020, iyagoo boqolaal kalena ay dhinteen ayay tidhi sanadkii xigay. warbixinta jilciniyada qurumaha ka dhacaysa ayaa intaasi ku dartay in fallaagadu weli ay askaraysanayaan caruurta iyagoo ka duufsada masaajidada iyo xeryaha cilmiga. warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymaha isbahaysigu uu sacuudigu hogaamiya ay waxyeelo soo gaarsiiyeen dad badan oo rayida. geesta kale, warbixinta jimciyadda qurumaha ka dhacaysa ayaa xustay in ka badan 1,000 caruur ah lagu dilay dagaalka Yemen tan iyo markii uu bilaabmay 2015, iyadoobay tiri ay 10,000 oo qof oo dadka waaweyn ahi ay sidoo kale ku dhinteen dagaalada muddadaasi, halka malaayiin kalena ay ka barakiceen guryahoodii. ugu dambeyn, ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay weerar ururka xuutiyiintu ay ku qaadeen masjid ku yaalla koonfurta bari ee dalkaasi Yemen. dadka dhintay ayaa ahaa rayid, sida ay sheegeen ciidamada militariga ee Yemen. fallaagada xuutiyiinta ee ay taageerto Iran ayaa gantaal balaastika ah ku soo garaacay masaajid ku yaalla degmada Usaylaan ee gobolka Zabwa. gantaalkan ayaa soo gaarsiiyey masjidka Cabdalla bin Mascuud, burbur la xalay,
وعنا ويرال كاسي كو قوتي قاديد بادان او كاقنا وا مسجد كاسي سيدا اي بيان كو سو سارين قوتي المالك اي عيدان كا ايدال كا يمن إلا هادا مجي او وحورا او كاسو بحي حوتيين تا او كو هادان ويرال كاسي دال كا يمن وحا هالي يرهب شدو اي حسلوني لان تاني يساند كي لباد يكون يافريا طمان كي مركاسي او حوتيين تا حلفاء الله ايران اي قبسدين انتا بادان دال كاسي برامجka cunada adduunka ee UFP ayaa sheegay in malaayiin reer Yemen ah ay qarka u saaran yihiin in ay macluulaan iyadoo sheegtay in dadka qaarkii ay ku nool yihiin calaamaha dhirta markii ay waayeen waxay qootaan waxaana uu barnaamijku intaas ku daray in maaliyadii ay ka sii dhamaanayso warkii oo ka dhigaysanayso radio orgi socodka jamhuuriyadda Soomaaliya xeerteedana dhigaysanayso intaas ayuu ku dhanyahay haatan